dadweynaha ku dhaqan xaafadda Guulale ee ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen xubnaha ay sheegeen inay isu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku shaqeysta magaca dowladda, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku haysto dhulkan oo ay deganaayeen muddo ka badan 10 sannadood. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxayna fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto dadkaasi ku haysta dhulkooda. Waxaanu ka cabanaynaa dadka halkaa la yaalay magaalada Waabriya baa lagu haysta. Waxaa lanu soo garshay shaarkii madaxweynaha. Caruur abtu u yahay, inama abtu u yahay Waabriya wareer iyo qahar iyo qeyl lagula jira. Dadkaas wuxuu ka qaaday madluun. Madaxweynaha u tagaa noogaa laga horjoogsa, waxaa li madaxweynaha looma galo waa laga horjoogsa. Ka cod aan lahayn oo qumbaata wacod oo dadka u sheega aan lahayn. Haddaba dhulkaa la degan yahay magaalada Hargeysa oo kale ah, ee buurta ah, een beer ahayn, ee ninkii soo degay uu caawa degan yahay oo ninkaan aanu lahayn ayaa caawa nagu haysta. Waxaanu ka codsaynaa madaxweynaha shaarkiisaan ku dhibanaynaaye inuu dadka naga horjoogsa abtiga uu yahay, ee caawinta shaarkiisa la yidhi muusaana soo direeda haya in dadkaa naga joogsaanu joolinaano. Iminka 3 bilood mar walba iyaga oo ciidanka qaranka wata, ciidanka wata booliska, ninkii lahaa xidhaya oo marka la soo daayo ay maxkamadda sharafta la soo dayso kule, waxaa laydinka haystaa madaxtooyada sharci darro ayay maxkamadda sharafta li ku sii daysay. Ninka faylkaasaanay ku sii daayeen wax sharci darro ah ay ku sii daayeenna ma jirto. Waxa weeyaan hadaba mudane Muuse Biixi, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh eenu dooranay, eenu kursiga saaray, eenu iminkana leenahay, ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba ha raajiyo inuu naga qabto. Siciid Ciise Maxamuud Ciise iyo inanka Mubaarak la yidhaahda ee jooga madaxtooyada abaay muddo gaarasay iminka 4 bilood buu xidhay oo kolba dhexda sidii faqashtina loo gelaya. Waxaas inuu wixii la isku dili jiray Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa inamada ruu abtiga uu yahay inuu naga qabtay intay dhowdahay. Hadhow toole wixii halkaa ka dhaca sheega ka mas-uula saldhigan Koodbuur laftigiisa iyo taliyaha haystaaba iyo maxkamadda qaar ka shaqeeyaaba eedhada wixii buu ku wada jiraa ilaa madaxweynaha in xoog haya oo ah ayaa shaarkiisa ku shaqeysanaya aabbahayna sharci darra lagu haystaa. Faylkaygi waanu tusnay, sharcigaygi wakaa. Salaamu calaykum madaxweynaha iyaga aanu dooranay ee Muuse Biixi baan salaamayaa. Bacda salaan xaalaqa ilaahay ee wada madaxa bannaan adaa lagu taagnaa. 2022 baanu ku heeganahay, caawana waxaanu ka yaabannahay, gurgihii baanu ka heli karlaanahay, macalkii madaxda aanu ka dhiganaynay jibaax waa ka intaa xamaantiisiina la saydhay, isagana la isku jabiyey aqalka inaad eerkaa ku xidhan. Adduunyada waxaana gaadhini ma jiro. Waxaanu doonaynaa hadday dowladina gelaysana waad soo cadayn, haddayna dowladina gelayna shicibka shaarkaaga xidha inaga qabo. Xumaan mooya samaani ka iman mayso. Waanu kuu wada shaqaynaynay, ragyahaween baanu kuu taagnay, waa madaxweynaha yagi baanu lahayn. Dhulkaa ilaahay ee bannaan ayaa nagu haystaana, nafti bay nagu ciqaabeen, caruurti baa naga saastay, cuntadii baanu cuni kari weynay. Nagala hadal, haddaad adugu naadamacadeena aadi noo gal. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintii lagu caleema saaray dadkan waa dadkii ku saaray kursiga, waa dadkii habeen iyo maalin kuu soo jeeday inay codkaaga dhiibaan inaad kursiga fuushid. Maalintii caleema saarkaagii dardaarankii madaxweyne hore taay riyaalkaagi ku siiyey ahaa madaxweyne shaarkaaga ayaan cid kale ku shaqaysan. Miyaadi lowday? Maanta magacaagii baa la dilayaa, isma lihii madaxweynaha waxa ka suurtowda. Dad masaakiina oo ka sugaya inuu biyo u keeno oo baad u keeno oo waddo u keeno oo bilaabasa oo aan dhakhtar lahayn oo aan waxba haysan oo masaakiina oo nin waliba buul yar iyo sandaqad yar caruurta la soo galay ayuu Muuse barakicinayaa ismalihii. Laakiin waxaan leeyahay shaarkaagii baa lagu shaqaystay, shaarkaagii baa madaxweyne lagu shaqaystay. Naga qabo adigana sharaftaadii bay ku ciyaarayaan, annagana dhibaatay nagu hayaan. Waxaan leenahay meesha inamada haddaad naga qabo weydo meeshaa dhib baa ka dhici, dhib baa ka dhici waayo meel aanu kacno kaleba ma garanayno. Nin walibana faylkiisii buu haystaa, nin waliba intaasuu deganaa. Waxa weeyaan madaxweyne waxaanu ku leenahay meesha foolxumaa ka soo socota fadeexad bay kugu tahay adigana. Waxaa la doonayaa dalkan iyo dadkan inaad u taliso, dhulkan layska weegaartay, layska uuday, ay masaakiintii laga qaadayana madaxweyne inaad uga dhiciso, dadka bilaa hoyga ana inaad u samayso. Rag baa buuraha iska qaatay oo buuraha anagaa leh,
وأنا مرتين بوس أنا مرتين قفني وسر وادع وقولين بايع مشتري بروح جلعي سبحان الله يا عم يوسفون تدم بيلي جلام بيلي وآد مساكين تأوهي لسه سدوا الله ما أقوله لي مساكين تأ نبي محمد نقول عليه الصلاة والسلام كروي البلد ووضع إندوه geesta kale mar uu telefishinka Star isku dayay inuu la xiriiro mas'uuliyiintaasi cabashada laga soo gudbiyay ayaan inoo suura gelin xariir maxamed kowsar iyo farxaan haashi abdullahi telefishinka caalamiga Star TV gudaha magaalada Hargeysa